ilmo hayar weyn arkayna sandaqadu waa taa waxaanu arkay jinay tuug sandaqadu soo dhaca oo xada maacuunka yaal ama mobil ama lacag doonaya ama shandad wax ka duwan baynu aragnay way nagu cusub dhacda cusuba السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن لما أنا خيرت أشرف تله ملك السوتشوكتان سود وهذا إن وحرب هالكني إن أنا ذكر وذاه أما بعد يكون سوق بيو إن دعاه إن أغبى إن تاسي أكاد دعاه مقالة هرقيس ولجا أما أنت بدن وحن مغلق جرني وحوال أفضوب تي توك بقى متقنا العب دعي توك بقى العب دعي لكن ما أنت توجدو أنت سوح كدبن أي متقنا يسميين بل سين تاسك هو رديا كوع سبت جانا كسبسكرايب صار لايك شير أنت وانا مهم هذه أنت سان كرسول الله بنا المجال هذا هرجيسة وعكدة عضي أرين أقبة وضتك ديجان كمركي أركان أما وضتك الصماريد إلا جابن سيد عدد أما دقن كأه أما اللي يقان جري أما توج لوجو أقان جري وحيهات إن توج هبينك سقده أنت وصعده ومتقنا سوء هذا حافظها إن وتربيك إسكا سوريدو سوء اللوغين كدبنا وحي معون أما العق أما كب ميل تالي إن وقاتو وكدبنا إنتو سوق قيست ويبسدو بلسه أرينتا دعضي تاسي معهان ووي كدوان ده توق با إنتو صواب بحي أما توقا وحي نغضان بو لما قرانا يه يا وحي إمادين حافظ لاتشيفو هبي نمو حافظ لما قريبا ما تغنائي هاد قرينا خير كاما تغنائي يا تشوغي قرينا لما إلمو جريري يا ما تغنائي يا سيحاني لكن قريبا وحاوها وحان لو يقانا جين قدا أما اللاميييريغا نمبسيب او يقانائي يو ما تغنائي يوها انتا او إما عدين وليبا قفكا أساق إيه قف خبير وليبا لسعودي قريبا يقاني يو ما تغنائي يوها ومركي عاد أركتو إن حبك يوددا لو مري الباك فرتانكيس حبك لو مري إنتي مادين يا جينجدي أملا ميري ييجحين تم قسكرين ييجرين ميل مركا قفو وقار كهر وكشنكرو يمتغانا يبرنين كدن وحيفرين موها الباكي حكاسي كسوغلين بل هكا سو قلانا مركا ما اللعاق بير هادين ايين ما الدهب بير هادين ايين ما علاق بير قادين ايين ما قرق بير هارتين مايا انتا بمنا ما ايسان سامين اي واح اي سامي واح اوها مركا حالك ايكا سو قلان الميار قبر ير او لير ممتاز او ماشو تشيفتا شنجر اه ان اي قاتين اينا الله تاقين ارين تاسي markii subaxii waaga bargey ba ma taqana yaa gabadhi meesha lagu way oo la arkay meeshan dilacsan xaq waxay islaahay marka ee tuugada alaab ay qaatay ama lacag bay dhaceen laakiin se meeshii gabadhi ma joogto gabadhi meeshii ma joogto waa ilma yar waxay galabsatay malaha lama yaqaano waxay ka rabeen gabadhi bas ma samaysay ka qaatay marka deegaanka marka waa isku soo baxay dadkii ma taqana xafada joogay ee gabadhi sawirada la soo qaatay iyada ma taqana cabasha loo gudbinayo dawladda oo la leeyahay waa in sidii u dhaqsaha badan gabadhaasi dib loogu soo celiyo reerka marka waad garan kartaa muxuu ahaa ma sixir baa ma wax kale adeegsadee ma ina sarcaad ba xitaa dadka guriga joogay xataa ma taqana ma aysan maqlaynin markii ma taqana la jaray ma aysan maqlayn tartiib ay jareen ilmihi baa qaateen balse waxa isweydiinta mudan baa waxa ay noqotay ilmahan yarka xaggee lagin markay ilmahan yarka xaggee lagin hadii qof islaam weyn ay tahay way kufsanayaan baa la dhihi lahaa hadii ma taqaan nin weyn uu yahay ma taqaanay waxbay ka rabeen ma garan karo laakiin ilma yar shanjir ah yar aad u da'yar in intay guriga imaadaan ay qaataan maxay noqon kartaa markay waxa dadka ama kaaga iyo ku riday maha af kala heeska iyo mataqaan ayay noqotay oo ninkastaba uu yaaban yahay uu leeyahay war maxaa dhaca se u jiraan xaggee ilmaha la geen doonaa balse waxaynu sugaynaa dowladda in arrinta iyada ah ay si deg deg ah wax uga qabato
dadk dibka sameeyna la soo qabto sidii sabab qofka dambiilaha ah ma nagaado ama ma sii joogo sidii u dhaqsaaba ma loo soo qaban karaa tusaalaha ugu fudud waa laba tusaale oo fudud oo halkan aan ku sameynaan idin sheegayaa mid wuxuu ahaa shalay in aan mataqanay aan halkan aan idinku sheegnay in tuugo ay dhacaysay dukaan ku yaala magaalada muqdisho taasoo tala badan mataqana aan ka siinay balse ilaa shalay casarkii markii waxaa suurto gashay in ragga eeg ahaa mataqana gacanta lagu soo dhigay iyagoo weliba falkii gacanta kula jiro gacanta lagu soo dhigay fiiri waa tuug cimrigiisa waa 40 aada buu yari ta kale mataqana iyadana tusaalaha kugu filan yaa waxaa weeye afduubka ka dhacay magaalada nairobi maxaa khalkhalki geliyay amniga soomaalida dhan mataqaana ee la argagaxeen kama soo wareegin hal isbuuc isla markiiba mataqana la soo afjaray waa la soo qabtay dadkii wixii ka dambeeyey wixii mataqaana waa soo dhammaaday marka kanna sidaas si la mid ah yaa mataqaana rajeynaynaa weliba somalilan in ay dadkaasi dhaqso ah intay usoo qabato sharciga u horkeento lana weydiiyo waxa ku kalifay ilmahan yarka ah in ay gurigooda inta ka qaataan ay afduubtaan isla dhacda tan la mid ah yaa waxa ka dhacday elef weyn iyadana laakiin tan u dhow isla hargeysa laakiin hargeysa ma elef weyn waa isla somalilan marka taas laakiin waxaa si gooni ah loogu dhaleeceeyey looguna eedeeyey ciidanka in ay mataqana ay sameeyeen ilmo yar oo gabar ah in ay jirdileen kufsadeen dhibaatana u geysteen waa sida ay aan kasoo xiganay ambaba sheegtay mid ka mid ah dadka deegaanka weliba gabadha dhibka loo geystay habar yarteed aadan u cabanaysay cabashadeedana u gudbisay dowladda tirina waxaan doonaynaa in wax nalooga qabto marka isku soo wada ururi arrimahaasoo dhan iyo waxyaabo kale oo inta badan ka dhaca deegaanka soomaalidu waayadan dambe waxa waxay noqotay mataqana caadi soo noqonayo shaygana sidiisa markii la doonayo in mataqana dhaqan geliyo la doonayo kufsiga dilka dhaca markii la rabo in laga dhigo wax iska caadi ah waa in markii mar lagugu sameeyo aada diido markana lagugu sameeyo aada dar diido markana lagu sameeyo dhaa waxaan u dhici jiray marka lagu sameeyo waxa wax iska caadi ah waaye marka ilaa waxaa lagula sugay caadi waaye aada ka gaarto ayaa mataqana lagula sugay marka dooni meenno in halkaasi caadi waaye ay nala gaarto oo ubadkeenna iyo gabdhaheenna iyo hooyooyinkeen dhibaato loo geysta ma rabno balse waxaynu doonayna waxaa weeye in arrimaha iyaga ah in halkoodaasi lagu soo afjaro oo markii shabakad tuugo ah ama dhibaato geysanaysa soo baxdaba in markiiba la helo dad u istaaga ka dhiidhiya arrintaa iyada diido oo yidhaha dooni meenno dhaqankeenna soomaalida iyo keenna islaamka midna kuma jiro ka dhiidhiyaan markay ka dhiidhiyaanna markiiba mataqanaa wixi isagaha shaqo laga qabto oo dadka iyaga ah intii lasoo qaqabto markii mataqanaa sharciga la horkeeno waxay mudnaayeenna la marsiiyo taasi ayaynu ku nabadgelinaa ku nabadgelayaan ubadkeenna ku nabadgelaysaa muxuu ahaa dhaqankeenna iyo diinteenna intaba marka gabadhaasina insha allah ilaahay ha ka soo daayo cadowga gacan ka xaq daran baa mataqanaa qaaday reerka iyagana qalbi ilaahay u dejiyo insha allah waxaan rajeynaynaa in sida u dhaqsaha badan in ay ku heli doonaan inantooda daawadayaal intaasaan kusoo koobay barnaamijkan intaan barnaamijkan midka xukuumadda ee beedmo waxayna kaga tegayaa siyaasi nabad gal.